ما انت عروسك وكده عصامة نيري عصامة على الله يا عباس ها it's 24 hours Somali speaking Somali challenge so and makeup kiki one more today waxaan doonay tan two word and aniga makeup commerce ana soo baxay tan igu sheeg waxaan waxaanay but wili xaga lama joogo حقال ملكارين whatever yeah I'm doing don't be lost no I'm سكبردت كان نقط كي بيقول الديانه وحان لها yes وحان وحان يا speaking Somali for 24 hours challenge hey everyone welcome back to my channel so today I actually have a special video for you guys so first of all before I start talking for nothing. So my name is Naz, for those of you guys who are new to my channel. And my channel is pretty much about everything, nutrition, healthy lifestyle, and also vlogs and etc. So if you're new to my channel, make sure you subscribe and join the family. Other than that, today's video will be a challenge video. My channel is really more like educational, so I want it to be like fun. And so last week I posted a video about like the Somali culture, how we don't speak Somali at home, how, and I was more talking about people in the Western world, not like Somali people in Somalia or Djibouti or like in motherland. So today's challenge is I'm going to speak Somali the whole day. That's gonna be my challenge. Now, disclaimer. Just so you know, there's different ways of speaking Somali. I am from Djibouti, so my Somali is closer to like Hargeisa, like people in Somaliland. But my husband is from Somalia. He actually speaks Maymay. So now like I know some words and like, you know, like different words, like for example, Ma'awis, we call Ma'awis the thing that men wear. That's how we call it in Djibouti, and maybe also in Hargeisa, I'm not sure. But they call it is it Shukuman? Oh my god, I'm so confused. Shukuman, I think, is towel. No, they call it Uzgundi. Sorry. They call it Uzgundi, and we call it Ma'awis. So there's, like, you know, the dialect is a little bit different. So anyways, so that's today's video. I'm going to be speaking Somali the whole day. So let's start. So the weather channel kega magayg wana staha or amma waxa lagu yara badan kan Naz Ahmed sabadas ku yuu yaqaanin laakin magayg wana staha Ahmed maanta maanta video gani soo dhigay waxa weeyaan video Soomaali ku hadlayo maalinta oo dhan markii horeysay waxaan doonay tan duubo video video aan ku hadlayo af Soomaali oo cunay cunto Soomaaliya sababtu waxa weeyaan caaw waxaan tagay aroos marka waxaan gashan doonaa dharkii Soomaalida diriciin baan ku dirac maan isku taagay maanta laakiin aan cunto ma haysto badanka caafada cunto Soomaali ma cuno laxo iyo waxaas ama maxaa la irahdaa canjeero aan ma cuno sababtu waxa weyaan anu cuntada cuno waa cunto badanka caafimaadku fiican laxoxduna laxoxda naqaano sida aan waxeyno caafimaadku ma fiicno markaas cunto nadiifan badanka cunaa markaas malaha maalin kalaan waxayn doonaa video maalin dhano maalin dhan aan cunay cunto Soomaaliya so adwa kaas so laakiin ogaada hadalka aan ogaada inta magacyaaliga maqnaan doonto bal laakiin waxaan isticmaali doonaa sheekh Google wax kastaba isaga ii aanad hadalkii igu bedeli marka waa kaas imika waxa weeyaan saacadu super saacada ma yara eegi waa 10:00 barkii maanta waxaan tagayaa saanigu lahaa saanii sheegay aroos caawa ka horna waxaan tagayaa
ana meel baan ka hadli doonaa oo dadka waaweyn ana cuntada cunoon iyo nafaqadooda ka hadli doonaa insha Allah. Taas waxa weyn walaa 3 saacadood baa iga haray, so waan tan diyaariyaa. Markaan soo noqdana de kulli waan i tusi doonaa waxaan maxayn doono, qasil baan laaqi doonaa, isku taagi doonaa. Waa kaas. So imikan soo kacay intadan ii sheego, waxaan ku quraacanayaa dee shaahi soomaalida naqaani, magacaan shaaha isticmaalo. So imika waxaan fixin biyo, anaku shaahin waxawaash badan buu leeyahay. Biyaan fixini hel iyo wixii oo dhan ku darayaa insha Allah. Waa kaas, shaahaygii baan bilaabayaa. Kolleyba shaah salaad waxaan ima barayo. Shaahi soomaalida, imika waxa ku dhex jira xaggan shaahi madoobaa. Kani waxa weeyaan qorfo balaakiin oo budo ah. So in yar baan ku daray. Kana waa sanjabiil oo budo ah. In badan lama doono. Kana waa sawiyaan, kana waa qolfo dhagowley. Kolleyba soomaalida ila luqadu way kala duwan tahay. Soomaalili xalada qolfo dhagowley. Kana waa kan waxa weeyaan heelkii oo buda ah isna. Bis intaa ma shaah ay ku daraa, markaana waxaan ku cabi doonaa caano shaah ama malab si naftu doonoso. Kolleyba malab kuma cuni doono because waxaan wixii buskud aan ka wixii sabiib iyo borsh. So ka kolleyba iska macaan yahay ba laftigiisa, markaa kuma dari doono sankor. Horta sankor caafadeeda maba taalo burintada la sheego, laakiin malab kuma dari doono. Saa umaan ku cabi insha Allah quraacdeeda weeyaan. Marka kadib imika waa intaan bilaabaa intaan is diyaariyaa, because meeshan aan ka hadlayo waxa weeyaan koodi iyo barka sidaan ii sheegay ka hor. Anu waxaan hadli doonaa malaha 10 mir, wax badan ba maaha, laakiin 10 mir waxaan doonaa intaa dadka waaweyn at least dadka waaweyn waxay cunayaan iyo nafaqada ay u baahan yihiin iyo badanka soomaalideenu walaahay cuntadeena daranta la sheego sida uma sii fiicno saliid iyo sankor iyo sokorta horta iyadu waaba xanuun ba laftigeyga. Markaas saaba waxaan doonaa waintaan is diyaariyaa, waxaan ka hadli doonaa 10 mirir insha Allah. In yar baan tusi doonaa kolleyba qofna ima raacayo, malaha qof hadaan helo oo kameraaga ii qabo ka yaraado malaha way duubi doonaan, laakiin in yar uma ka arki doontiin waxaan ka hadli doono insha Allah. Marka taa waintaan isku diyaariyaa, waintaana videogeyga Brito la hadkasta video baan soo dhigaa. Marka videogeyga waa intaa ka shaqeeyaa intaan socon insha Allah. Kadib markaan soo noqdona malaha in yar baan wadi videoga oo waan is diyaarina caawa insha Allah carabiska. So waa kaa shaahaygii baan sugeen tufaxo busuudkaas aan waxeeyana sug waan yar tusi bar. Busuudkan waxay waa kan waxweyaan borosh iyo sabiib iyo sankar. Sokortii cadeed maaha hadda, sokor kale weyaan oo sokorta diiga ma kiciso, sokor fiican. Maxaa kale ku waxeeye iyo aduu wada doonisiin sidaan waxeeye video ma niisoo dhigi doonaa insha Allah. Bakani maan ku quraacan iyo shaah iyo malaha muus insha Allah.
podcast imika waa Cody your robot waxaan ku socdaa meeshii aan ka hadlayay hagaan waxa yaag jooga odagaygii but kamera isagu ma soo galo masha Allah weatherki hagaan seeba weather la raadab samay hawadu waa taas way isbedishay barafkii baa soo dhow maanta dhulku wax weyn qabo oo roob baa da'aya iyo baraf baa da'ay masha Allah waan iska fiicanahay I don't know why some other people always say mashallah and I'm saying mashallah also. Yeah, that's a good thing. Because I'm alhamdulillah. I don't know why I say alhamdulillah. So I'm going to talk to you. I'm going to talk to you. I'm going to talk to you. So imikan siyaarin makeup yar baan marsanay dirac baan ku dhicay waxaan sugayaa walaashay oo inaad tiday caafada imanayaan waxaan gambayguna isku diyaarinayaan insha allah laakiin maanta meeshaan tagay conference kana tagay maasha allah wallahi waxay wixinayaan wax fiican wax badan baan ka duubay aan conference-ka waxay ka hadleen iyagoorta badanka waxay ka hadleen dadka waaweyn sida loo gargaarayo dadka waaweyn isbidaha jooga badankoodu qof dhakhtarka geeya ama qof u turjumaa ma leeyihiin ama difaamihii way leeyihiin laakiin dadku ma haleelayaan markaas organisationku waxa weeyaan muslimka laakiin badanka soomaali baa joogtay waxaan doonayaa fiidiyoogan ku daro laakiin waa too much so video kalaan ka dhigi doonaa insha allah podcast imika makeup kan marsani and in our today in the way man doonta af soomaali ga yidu actually an kay u ka fiican yahay masha allah yidu xaka ma ku dhalatay kana de ku dhalatay anu jubi tan ku dhashay laakiin adana soomaali ga yidu waa kida kida yidu laakiin af soomaali ga yidu masha allah muudey bay actually af soomaali ka baratay marka af soomaali ga yidu iska fiican yahay oo arki doontin sidee waxa la soo odagaygu actually af soomaaligii si cajiib laakiin si soomaali ka lagu hadlaa anu reer jabuuti ma yahay isagoo reer soomaaliya aanad wuxuu ku hadlaa af maymay videoga weli uu diidaintu soo galo bal insha allah aanad with time malaha uu soo guli doonaa laakiin isagoo af soomaali fiican ku hadlaa isagoo haddana xagan ku dhashay oo soomaali malaha wuxuu tegay labo ama saddex koor laakiin xagan buu ku dhashay لكن أفكيس أفني ماذا صفي عن بقوح الله ما شاء الله بركوا كاس أنا دين كمان ديارني محمد سامي سوا كاس ديار بين هاي ما أنت عرس كده عسام نيري أصلا ما أنا أقوله هذا سهل it's 24 hours Somali speaking Somali change so and makeup kegi one more today waxaan doonayaa inaan duubarta aan aniga makeup ka marsanayo af soomaali tan igu sheeg waxaan waxaanayo but wili haga lama joogo haga lama lagarin whatever yeah I'm doing don't be lost oh no I'm sukufara dadkan naqadkii bay igu dhadhiyeen waxaan lahaa Yes, waxaan waxaanayaa speaking Somali for 24 hours challenge. Af Soomaali intaan ku sheegaa, af English intaan ku sheegaa, dadka lama fahmayso gabadhaas. Waa inay ro dhaqan celis u yaro baahano. Af Soomaali ga jajibisa waa sheega saay. Alaayr. But anyways, hagan gabadh kala joogto oo yadna is diyaarinaysa. Arooskan tagana. Umma malay inta arooska duubi karo because arooskaygi maaha obviously and but laakiin in yar baan duubi doonaa arooskana kooban joogna insha allah Mariam you wanna be in the vlog? Af Soomaali ga maxaa ku dhacay? Haa hay de bar soo yar dhuboobar sugan hagaa imika waxay isku taagaysaa baadadkii baadadku sabab waxa weeyaan lashes I'm pretty sure waa baadad ba I don't know what I'm talking about. I don't know. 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 I don't know
taken my eye rings right here. Me. Also, why did I do that? How many in the way? وحو المنو ايه مركز سوي دوبتيد ارتا رونتا على شيو قبردن كندا كودا لاتي لكن ما شاء الله في سومالي جيجو يقفي عاي هاي جوتي مركبية تانتي ويقفي عاي هاي بيتري ده ها صاف سومالي جيجو يقفي يوغا داما مي ده ها ها اوكي I acknowledge it yeah اوكي مي ورون ده برا هيدات كيس كورا is still the You know, I realized I get intimidated when I'm speaking Somali to other people. Oh no, Somali kuhada. How many lore? Af Somali on kuhada lekara, like you can't talk Allah Allah. That's a shayo. Oh hey, in rare kega. I get fresh from that. What? Intimidation. There's pressure. I can't. Even though on camera, I feel like I'm doing a presentation. Anyways, this day work. I see me come out on air. Dobry day. طبري ما كان يسحق عجي وانا دفيت استيد امريكا قبل دو عرف دونون داني من ان شاء الله سيفيجي نصادرة انا ايجي دوني anyways you wanna show them دوت كما يرتو سيساي رون لبسي عمانتا بركاتا يرتو صناعي حاجة نصادر وش عمانتا ويز عجي بسي كان يم واني لو اضو حمان دريعي عروس كلو قد تقير دلالي واكن شو المضي ولا درع كاستب يسقرح بيني هاي أنا يقولوا أكادلال بمن هذي قد تصاب حذي أو أكاس ما شاء الله شدان كي كان نارا ما شاء الله بري طال أنت في نيجا سو بيحنا إيش ده دي سي Why are you so close I mean here حنت سيادة تدين ده هذا سبب مريض ها برير إيجا بر ميك أب كا رقضها أكا ما شاء الله إني كمان بحياة سمع هذا محد أنا واو واو ما أنت فيك ده عصابة نيري Whoa! I don't know. Anyways, because it's so much fun vlogging. There is more people getting ready here. Hi guys, this is the only time you're gonna see me on. Somali kwalat baliri. Somali magarna. This is my sister. Somali kwalat. One love. I told you. I feel like I'm presenting when I'm speaking to other people. Let me just say this part in English. Yeah, Maria. Okay, well, wala she. And Anton. Ani yung kagurak balen ha Marsha ba? I have makarna yawa. Bada kana na wata ba halaga na ayan yun na wala sa London. Ina yaro iskay. Porta dito ka mati gursan. Kofka simpay. Dito they come and attack everyone else. Let's go ahead and I'm not going to school egg. They can get the my echo. I'm one of a kind. I'm a man. My son, you know what I'm saying? So I have a day and I'm ill with her that she's adopted. I'm not adopted if someone. What are we on? That's called But in Anton egg in Diego, in Dero Belay, Levahe. Negro. My eyes. Come on, I'm not going to get it. Like, you know, like, I'm like Apple. Why? Or Habashi side. No, I'm your way, spirit egg to him. It did it well. No, I'll be it. So, Mary Day, a Yay Day. I love the Somali. Balkuli, bad at Kama. How did you have that? Well, I'm a girl. You're عادي right? May إن شاء الله وانا توصي دونا مركي يرد العلون إمي كولي والي سير رنجيني يا And my sweatpants مع sweatpants in Somali أبو عمر واكاس هاي بس كل حدا انت نحن حاجة من الجيم You could do this and not from the door كان لبضي كلنا حاجة ندبا مريا يقولنا وعلى ما شاء الله Anyways, guys, a cuss. This is the most I can get. But imi kawan bahaya, inshallah, aros will give and to give a retard balutiga. Sas peso maladush, I sa, mashallah. And one more and a couple of minutes. One more hado, a cuss. I'm gonna make you mine.
Yes, choice can count. So, workers, how can we do many a vlog in a month? كل باب سومالي جيكو تبا دعايدين تدنو حرونيان ما شاء الله سومالي جيكو حوين بقل يا بقل so وكاس don't forget to subscribe and to share my videos if you guys enjoyed this video and join the family and one last look at my outfit I think I already showed you guys but I really love traditional Somali clothes just so pretty, you know? Deuces, guys.